وزارد أرمها جودها فدرال كي ديمقراطية تدولة بنتران يا دك ماذا حرفه يقبل كم بدك كو قبته كلهم كصعب سن وعيقلين تبلشوا دك ماذا حرفه يكو عدن دورشوين كقف يعود يقول يا شديقان كودوان لفلا يوين يخبصون تو وحنا كلهم كاسي كسوق يبقى لا قسمها واحد لقن كوزارد أرمها جودها بنتران حقيها دولة هوسة يتليها سلقة دك ماذا حرفه ودميها لأن يرد حرفه حرشة وزارد هواين كحرفه إيو قيبها كلا دوان يبلشوا دك ماذا حرفه وورين وحال كاسي كعلى قسمها واحد لقن كوزارد أرمها جودها بنتران عبد الفتاح عمر اسماعيل waxa ugu muhiimsan horta waxa way Puntland waxay u socotaa hanaankaas qof iyo cod inuu ka hirgalo oo ay aado saddex degmana waa laga qabtay intii kalena in laga qabto baa qorsheysan nidaamka noocaas ah oo qof iyo cod ah xayaabaha uu ku wanaagsan yahay waxa kamid ah in nidaamkii hore oo qabaliga laga guuro oo ay soo baxaan dad karti u leh oo xambaarsan dad iyo deegaan inay matalaan oo kuwi hore waxay ahaayeen golayaashii hore wax uu soo xulo hal oday kaliya laakiin kuwan hadda waxa way taladii baa la badiyay in qof kasta deegaan tuulo xaafad uu ka soo baxo oo ay noqdaan dad een xambaarsan dadka baahiyahooda oo qareemidooda mid kale ku jira waxa way in maamulki la daadajiyo oo ay degmadii cidna aysan tuumin amnigeedii gacanta ku qabsato oo ay ku qabsato dhaqaalaheedii ay qorshayaasheedii dawladdu dhex waxay ay tarii ka dhamarka ay tarto laakiin seen ayadii ay maaragtay ismaamusho waxyaabaha kale oo faa'iido ku leeyahay waxa kamid ah anagu Soomaaliya hormuud baan ugu ahay nidaamka federaalka markii hore haddana nidaamka cod iyo man wan foodka waxaan rabnaa inaannu mar kale hormuud ugu noqono waa wax Soomaaliya oo dhan la rabo inuu ka hirgalo inuu markaa asaguna maaragtay anagu aan horseed ugu noqonana waa rabaa waxaan rabaa inaan ka hadlo degmooyinkii saddexda ahaa oo laga qabtay maxay gaareen waxay gaareen in ayaga soo doortaan in la toobaro inay diyaar u yihiin inay deegaankooda iyo dadkooda u shaqeeyaan in adduunyada cidii hadda waxna tarasa ayaga ay mudnaanta siiso iyo dawladdaba nidaamkaas baa kuwii nidaamkaani qabtay oo doorashooyinkaani laga qabtay nidaamkaas bay gaareen waxaan rabaa inaan ka hadlo ayadana kelmad kale oo huhaada carradu waa badan tahay Puntland markii la aasaasay 98 dad badan oo Puntland oo siyaasiinaba waxay qabeen inuu nidaamka Puntland hadda lagu aasaasay uu barka yahay in Soomaaliya la kala googoynayo ma ay noqon waxay noqotay 24 sano kadib inaan ku naaloonayno nabad inaan ku naaloonayno barwaaqo inaanu maarti kuwi Soomaaliya gobolada kale ka yimi oo soo qaxay nabadgelyo siinay dibna Soomaaliya dawladnimadeedii wax uga yagleelnay nidaamkaas aan ka dhaxal dad badan oo waayaba carrada taagan oo ku haya maaragtay nidaamkan waa hoog waa saas waxba kama jiraan 24 sano ka hor jiilkii maalinta joogay baa go'aansaday inay dadka u sahmiyaan guri barwaaqa waana u sahmiyeen waa meesha aan maanta joogno jiilkan maanta joogana waxa rabaa sidaas oo kale inuu u sahmiyo waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yiraahdo bulsho ilbaxa hadaa maqashaan ma aha inuu qofku isqaawiyo mar aanu dhaqankiisa iyo diintiisa ka tago laakiin waa inuu qofkiisa danihiisa iyo dalkiisa waa inuu ilaashadaa ilbaxa bulshada ilbaxa waxa weeye inay bulshadu naftooda u horto siday u noolaato iyo jirtaankooda ilaashato waxaan inuu ku booreynaa nidaamka inaa ilaashataan waa difaacataan ta ugu dambeeyso oo ah dardaaranka wasaaradda nidaamkan hal qof iyo hal cod xukuumadda maanta joogta oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu hormuudka u yahay wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Saciid Faarax Juxa labadaba way ka go'an tahay inay nidaamkan taaba geliyaan dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Xarfo oo kulankaasi ka qayb galay waxaan ku faraxsanahay inaan anagu gaarno qof iyo cod oo aanu anagana aan wax dooran karno iyana la dooran karo marka waxa weeye waxaan leenahay soo dhawaada dawladdeeda anigu waxa weeye ururka degmada Xarfo urur ka mid ah oo rasmi la yiraahdo gudoomiye ka ahay waana soo dhaweynaynaa maxay ahayto wacdigelinta iyo haddii allaba ku roon yahay muraadiinta oo qof iyo coda waxaan u tartamaynaa ilaa iyo maxay ahayto meesha u sarreysa marka waana soo dhaweynaynaa waana idinla shaqeynaynaa aad baan u soo dhaweynayaa shaqada ay ka wado degmada Xarfo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tiimka ay noo soo dirtay
تيم كاد بوسد وينا انو هدا نيا وينك دغمد حرفو وسود وينا ديمقراطيانتا قفي عد وحن رجيننا دغم ديغانا او هوريا سدا ان كو ارغنا ان تستورك اي ورقدا سو بخيبا اني دغمد حرفو او هوريسو او غنبين وحا غوبتا كاد تليها سليغا دغمد حرفو اي خوغيها dowladdu hoose ee degmada Xarfo Umar Cali Maxamed ee meeshaan wasaaradii arrimaha gudaha ayaa inoo timi iyada oo ka shaqeynaysa qof iyo cod wax kale dadku inay u fahmaan ma ahan ee anagu waxaan anagu hadda waxaan taliye saldhiga ee anagu ma codayn karo balse umadaan u dhaxeeyaan barnaamijka ee la wado ay wasaaradda arrimaha guduhu ka shaqeynaysa ama wado waa qof iyo cod weey marka waxa idin sheegayaa in la soo dhaweeyo nabadgelyada laga shaqeeyo anaguna hadii Alla idmo sidee tahay baa in la shaqeyn doona oo ay ku saabsan tahay nabadgelyada iyo hadii Ilaahay ku run yahay soo dhaweyn ba intaba waa in la shaqeyn doona hadii Alla in anagu hadaanu nahay maamulka degmada anoo ku hadlaya afkii maamulka degmada waan ku faraxsanahay doorashada qof iyo cab iyo hanaanka la gaaray waana runtii wax in badan lagu taamayay oo la sugayay ee shacabkaanu aan masuuliyad u hayno ayaga aan shaqaalaha u nahay oo na doortayna waxaan maqraati ka ah inta halkan fadhida iyo inta maqanba in ay u diyaarsan yihiin una heelan yihiin doorasho qof iyo cod ah ee aan sugeyno hadaanu nahay degmada Xarfo oo laga soo galo gobolka Mudug inaannu gobolka Mudug ku sugano doorashada qof iyo codka ahayd kuna faraxsanahay aan aaminsanahayna doorashada xorta iyo xalaasha ugu wanaagsan oo runtii caalamkuna isticmaalo inay iyada tahay waxaan u mahadcelinaa TBEC iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii si aad isugu hawlay iyo tiimkaana ka socodayna waxaan leenahay aad baad u mahadsantiin oo ku faraxsanahay wasaaradda shaqada inay si joogta u haysato anagu reer Xarfo waxaan halkan ku sugannaa hadii Ilaahay idmo marka ugu horeeyso shaqadu bilaabato oo golaha deegaanka lagu soo xulayo doorashada qofka iyo codka degmada ugu horeeyso oo laga qabto inaannu nahay hadii Ilaahay idmo Cabdi Nasir Maxamed Cali Puntland TV Galkacyo